madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo hadalka jeediyay mashirki maanta ee golaha wasiirada wuxuu mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu digay carqaladaynta ay ku wado qadiyadda Soomaaliland. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wax lagu xumaaday ku tilmaamay isku dayada ay kaga hormeyneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya qadiyadda aqoonsiga Soomaaliland ay wadaan qaar ka mid ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale u mahadnaqay baarlamaanka iyo dowladda UK ee dhaqdhaqaaqyada qadiyadda Soomaaliland wada. Waxay la tahay saaka arrintii aanu inta badan ka doodnay oo miisaankeeda lahayd oo ku saabsanayd doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska markii dhan walba aynu ka rognay, wasiirro badan ka doodeen, siyaalo badan loo dhigay. Waxaynu ku soo ururaynaa qodobada soo socda. Qaranka Soomaaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK isaga oo uga mahadcelinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Soomaaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Soomaaliland. Sidoo kale waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Soomaaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrinta ee soo abaabulay Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Soomaaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliland ee qurba jooga ama meel ay joogaan iyo dal kasta ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iska saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacabiga Soomaaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa inu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Soomaaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyadooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Soomaaliland iyo shacabigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacabiga Soomaaliland dibadba ay sameeyaan arch ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Union-ka ama Afrika ay ku kulanto ee AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya in 1 million oo reer Soomaaliland ay saxiixooda soo dhammaystiraan, deetana abiilka aqoonsiga Soomaaliland loo gudbiyo hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa African Union ama midooda Afrika iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyaddii reer Soomaaliland ee reer England reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku booriyaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, waqti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland.
وكانوا قدام أيها الحوي وحنو قد جينا دورة مقدشو وهذا بلودي وير القانون وأيكون قانون برلمان كحبني برلمان كأوش عقلي هي قول ياش عالم كأبا إن كده قال قلان إن مال مرتو قد يد السومالي وحنوش جينا دورة مقدشي وتتكو حاكة لناي وحاسو وحسي كرني وان عيب kala fogaansho iyo culad dheerato oo aad ku dhexbeereysaan Soomaalida gudheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaan aqleedahay Soomaalida ma aha mid ay cid ku qasbi karto madaxbanaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda xoray ugu moos naf iyo maalba hadana oo diyaar Hamza Dalhawarka telefishinka madaxa banaane star argeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell macmiil moogta shirkada dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkada somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkada dahab plus gal app store ka ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.